بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تاريخ ضمانتا وشان بشا سدحاد waxaan soo booqanay Soomane Cabdiraxmaan Soomane yare oo shifadan ku xareysan Soomane 6 bilood ka hor wuxuu ahaa sida tan hadda arkaysaan wuxuu ahaa cidii taqaan ayaa taqaan magaalada Kismaayo caan buu ka ahaa Soomane yare hoygiisa wuxuu ahaa gudaafadaha cabitaankiisa wuxuu ahaa kaadida dadka ay tuuraan dadka walwalan iyo dadka mukhayliinta kaadida qajaclaha ay ku tuuraan ay cabitaan u heed cunadiisana wuxuu ahaa qashinku cuni jiray alxamdulillahi rabbil alamin anagoo ah muassasada Abu Bakar Sadiq Al-Khayri ayaa go'aan waxaan gaarnay 6 bilood ka hor inaan ku soo xareyno xaruntan Al-Shifa Soomane yare ayaa maanta dib waxaan ugu soo booqanay xaruntii uu ku xirnaa Al-Shifa anagoo ugu talagalnay maanta inaan geyno magaalada si aan ugu soo iibino dhar farfarxadna ula soo wadaagno soo casiriyno Soomane yare ayaa haatan waxaan ka soo baxnay xarunta Al-Shifa ee Quraan saarka ee magaalada Kismaayo sa arkaysaanba waxaan soo aadnay magaalada Kismaayo si aan ugu maanta ugu farxino waxaan soo istaagnay carwo lagu magacaabo carwo argo qofkii yaqaan ayaa yaqaano Soomane yare ayaa waxaan soo gelinay carwadii asagoo faraxsan oo la yaaban jawiga maanta uu ku jiro ninkan hadda idin sheegay wuxuu ahaa jiray makaanika ayuu ahaan jiray balse wuxuu isku bedelay qof qashinka aruuriyo magaalada Kismaayo 24 saac socdo marna aan fariisan cidii taqaan ayaa taqaano Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinaa caafimaad inuu siiyo waxa kale halkan ugu duceynayna groupka taakula khayr oo kafaalo qaaday meesha uu ku xiran lacagtiisa bixin Ilaahay ha barakeeyo inta ka tirsan walaalayaal ma heli karnaa qof noocan oo kale ah qof kafaalo qaado dad waalna jooga si noocan oo kale aan u dhigno oo u nasto oo u cibaadeysto shantiis waqti u dukado waa $150 cidii ka faa'iideysan karto waxaad naga soo xiriiri kartaan eber 25 qaybta WhatsApp-kana uu furan yahay Soomane yare ayaa maanta u labisayna say arkaysaanba futashari baan u xireynaa Allahu akbar aad buu u faraxsan yahay arkaysan uu dhool cadeynaya wuxuu ahaan jiray nin waale nin qashinka ururiyo nin ma aragtay waxyaabaha gudaafada cuno u ahaan jiray alxamdulillahi rabbil alamin maanta waa aragtaan jirkiisa si isku bedelo waa aragtaan Allahu akbar Soomane yare oo faraxsan ayaa waxaan soo aadnay dhanka iyo magaalada iyo meelaha dadka madaxda ay fariistaan anagoo niyadiisa oo maanta u dhisayna waa aragtaan Soomane yare ayaa qoslayo lana yaaban meeluhu asagoo waalan gudaafadii uu maaragtay kaadida uu ka cabi jiray inuu maanta u cabayo shaaha loo yaqaan kafatariga ma sha Allah Allah idin barakeeyo inta saasana yeeshay groupka taakula khayr Allah barakeeyo walaalayaal boqolaal noocan oo kale oo qashanka ururiyo oo walaalaheena ayaa magaaladan ku nool yaa kafaala qaaday hal qofood oo sidan oo kale shifa aan ugu geyno Ilaahay inuu ajri iyo xasanaad ka sii 6 bilood yaa kafaala qaaday Soomane yare dib waxaan ugu soo celinay meeshu deganaa waarta asxaabtiis ayaa maanta sidaas ugu hambalyeynayso wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh